wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliland Dr. Cabdiweli Cabdillaahi Suufi ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xadhigga lix xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka Gabiley oo hore xabsiga loogu taxaabay, isla markaana dib u helay xorriyadoodii marka laga reebo hal xildhibaan oo weli isagu liinta ku sii dhex cabaya xabsiga. Wasiir Cabdiweli oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi: waxaan doonayaa halkan uga sheego bulshooyinka reer Gabiley iyo si guudba shacabina reer Soomaaliland in shalay ay xildhibaanadii golaha deegaanka ee xidhnaa ay noo suurto gashay inay ka soo baxaan xabsiga, taasoo dad badanna ay waxaweye hawshooda qeyb ay ka ahaayeen. Marka timirka waada xamtan ugu mahadcelinaya wasiirka arrimaha gudaha, run ahaantii naga aqbalay ergadii iyo maaragtay hawshaan galnay. Marka xadhigga xildhibaanadu xilla socday oo ka horreeyey khilaaf soo kala dhex galay golaha deegaanka Gabiley oo maaragtay uu jiray is-afgarwaa, marka taasaa ka horreysay xadhigga, run ahaantiina waxaan u ballansannahay inaan khilaafka golaha deegaanka Gabiley aanu xalidno marka ciidda laga soo noqdo fasaxa ciidda kadib. Maantana xildhibaanada shan ka mid dibadda joogaan xorriyadoodii waa haystaan, hal xildhibaan oo keliya ku hadhay isagana hawshiisa aan ku jirnaa. Xukuumaddu uma taagna hadii jeer inay dadka iska xidho. Waxay ciddii sabab lagu helun baa xadhig iyadoo la maraya sharciga maaragtay la mariya. Tanna iminka waxaan kusoo gabagabaynan kusoo xalinay xal siyaasadeed weeyey. Xildhibaanadu waxbay tirsanayaan, iyagana waxbaa laga tirsanayaa. Marka si siyaasi aan u xalinna, haddii ale marka waxaan doonnaa shacabina reer Gabiley intaa u sheegno khilaafka golaha deegaankuna muddo dhow insha allah xalkeeda kusoo gabagabaysmi doono. Golaha deegaankana waxaan uga fadhinaa reer Gabiley inay ka shaqeeyaan horumarinta gobolka oo adeegyada bulshada ee loo igmaday ay ka soo baxaan, wixii ay isku afgaran waayaan ay ku xaliyaan wuxuu ogol yahay xeerka iyo sharcigu. Wasiir Cabdiweli oo warbaahintu weydiisay inay jirto xildhibaanada in lagu kala jabiyey mowqifkoogii hore lacago loo qaybiyey xildhibaanadaasi ayaa waxa uu kaga jawaabay: horta halka lacagta aad u ka keentay adaa sheegaya, anagu waxaan ahay niman odayaal waxa weeye isxilqaamay hawsha xildhibaanada. Iminka waxa socotay in la baadho xaaladdu maxay jirtaa, weli hadda xeeraalintu dembi ay soo oogtay oo xildhibaanadu ka oogtay may jirin, maxkamada xukunteyna ma jirto. Marka intii lagu jiray baadhista ee waxa weeye la dhammaystirayey ayaan anagu erge ka galnay, ergadii baa naga aqbashay wasaaradda arrimaha guduhu. Haddii aad aaminsan tahay inaan la isu ergeyn oo dadkaan la dhex gelin, taas waa arrin kale weeye. Laakiin tani waa odayeen, waa maaragtay xilka hayaan xildhibaanadu waa xil siyaasiya, mar walba wixii khilaaf siyaasi yimaadna waa in qaab siyaasi loo xaliyo. Halkaas aan markaa ka dhaqanay wasaaradda arrimaha guduhuna way naga yeeshay. Waa Cabdirisaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Star TV, Gabiley.